xilli abaabulka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu maraya heer gaba-gaba ah. Ciidanka ayaa qorsheynaya inay qaadaan duulaano kala duwan ayaa waxaa soo baxaya isbaheysi ay beelaha yeelanayaan si ay isaga garbsadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Kulankan oo u dhaxeeya beelaha Habargidir, Murusada iyo Xabaadle oo ka dhacay deegaanka Wardhumaale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dhabaaqin isbaheysiga ay yeelanayaan beelahani xilli la sheegay in uu beesha duuble ay ku soo biireen sida wararka ay sheegayaan. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro, siyaasiyiin hore xilal kala duwan u soo qabtay ayaa looga hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli ciidanku ay ku wajahan yihiin bariga gobolka Galgaduud. Cali Jeet Cusmaan oo dhabaan loo doortay madaxweynaha Hiiran State oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in saddexda beelood Xabaadle, Murusada iyo Habargidir ay isku raaceen si wada jir ah looga wada qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowrkii sano la soo dhaafay waxay dhibaatooyin kala duwan ku hayeen bulshada ku nool gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa la joogay xilligii aan iska dulqaadi lahayn waxaa ka koobanahay saddex beelood oo ay beenta diinta naga ka sheegeen aan soo afjarnaa, ayuu yiri Cali Jeet Cusmaan. Halkan waxaa la isugu yimid shirka aan u ballansanayn haddaana qaldanayn. Waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska mid ah. Ya, halkan waxa ku jira waa Ayr, Murusada, Xawaale, Soomaa. Ya, saddex reer ka koobanaa Soomaa. Waxaan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano. Mas'uuliyiinta beelaha ka qayb galaya kulanka ayaa waxay dhamaantood sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab isla markaana si wada jir ah oo hagar la'aan ku jirto loo galo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saddexda beelood ee Xawaale iyo Murusada iyo Ayr ee galabta halkan isugu yimid waxaan naga maqan San Rajeen iyo Dudubli oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeda noqon doontaa iyo markeeda hadii Ilaahay yiraahdo. Waxaan halkan u nimid go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga qawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno meeshaan ku aragnayn aan ku dilno. Soo sidaas maahan. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yaryaro waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka leh isweydiiyaan, tusaale Cayrka iyo Xawaalaha iyo kaleeto. Waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaalna loo gelinayaa? Haddaanan shabaabkan xun oo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Tihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday, waa inta Cali ka hadlay ayaamahaana waxaa noo socda hadalladaas in saddexdan beelood wajahada ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday, wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Midgu waa ka socdaa, dhinacaas dhuusama Rabiyan waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabanaa haddii Alla yiraahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonaa insha allahu. Waana marka ugu dambeysay wax badan aan isugu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay. Weelina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta nagu dambeysay oon hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay, aan iska kacinno inay galabta nagu dambeyso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kacina nimankii. Wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadleyna haddii Ilaahay idmo. Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay, waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin. Qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay koronto si saxama ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysa qalab saxma yahay, fiilooyin guriga ku jira fiilooyin saxma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarsan, horena u urin mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ay kasoo saaray dalkooda ma ogolana in laga isticmaalo ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa uu isticmaalo, dalkeena keenina ka daaya.